السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عن أو ونعكسن داو ديال ميل كستون دقا داو ونعكسن كسو دوا دا برامش كحوكو غال أو ساعدهان أو قالي هل كانا دي كغسو كتبينو إسلامر كانا نوغا هادلنو أرمها حلقة ستاكن مانتنا أرمش كوحان أوغا هادل دونا أرمها لحري راع عدل كورونا فيروس كاية سامين تيسا ودها دالك الصومالي يسيدو قالي قد بدا مدحوينها دولة فدرالكا الصومالية محمد عبد الله فرماجو وشيدي لحرير تاع عضوك كورونا فيروس كي يقديدي وكل مدى اللقاء تيكاسي اوها كل دبدقة ومدحوين محمد عبد الله فرماجو وسكوية ري سيدوك الوحان ايقدونا حالده يقدم بي عضوك كورونا فيروس كي عالمك ايو حفلة دا علي مسارك مدحوينها قل مدوكي ستيد ايو وليبا حلو ريجنت وعاوة كدا عيسى مقالة اللوصة مريب عاصمة مامورك قل مدوكي ستيد waxaa barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka escape ka si toos ah ugu jira engineer ahmed warsame abdoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaaliya waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo engineer soo dhaw markii hore ama santaa mahamad waatay hadii aan koor marno arrimaha la xiriira dhinaca dalka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka coronaviruska warbixinada ugu dambeeyay iyo kulankii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu isku yeeray dadka la doonayo in ay la tacaalaan sidii loo hortagi lahaa cudurka coronaviruska ee warbixinadiisa ugu dambeeyay hadii aan markii hore daawadayaasha kor marno Bismillaahirrahmaanirrahiim markii hore Maxamed oo ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba salaan ka dib taas su'aashaad u soo noqdo runtii waxaan maqlaynaa wararka sheegaya in madaxweynuhu kulan la yeeshay guddiyo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hay'adda caalamada. Runtii kulankaas aniga kulli ila eeg kulan wada tashi ah sidaa la yeeli lahaa, waxaan anigu isleeyahay waa kulan runtii waqtigiisa ka dib dhacay, mar hore ayay ahayd in la sameeyo. Waxaa maxamed aniga ii muuqanaya in magaranaysa Soomaalidu aysan aad ugu baraarugsanayn dowladda ayaana iyada laga rabaa federaalka inay baraarujin ballaaran sameysto guddiyo loo sameeyo ka hortagga viruskan caalamka saameeyey safmararka caalamka oo dhan u saameeyey maran runtii gudaha la hadlay waxaa la ii sheegay in dad badan xanuunka qabaan xataa kuwa qaba oo guryahooda la jiifo ayaan anigu la hadlay runtii sida saxaafadda caalamka ama saxaafadda maxalliga ah ee gudaha ay sheegayaan xanuunku waa ka saameyn badan yahay, waa ka fara badan yahay, waddanka oo dhan buu ku jiraa. Runtii madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu walwal badan ka qabo inaan dadku aysan maaragtay ku baraarugsanayn, laakiinse ay tahay shaqadii dowladda federaalka laga rabay baraarujin ballaaran in la sameeyo, in magaalada abaabul ballaaran la sameeyo, in xoogga quwadda xagga dhaqaalaha xagga ma garanaysaa aqoonta xag walbaba laysugu geeyo sidii cudurkaas looga guulaysan lahaa. Caalamkuna walwal badan buu ka muujiyay Soomaaliya sida aysan ugu diyaar garaysnayn xanuunka kan, xanuunkaas oo runtii waddanka Soomaaliya guud ahaanba saameyn weyn ku haya oo la ii sheegay xataa inuu ugu yaraan 40 bilood ugu dambeysay hergab waalan uu ku jiro gudaha waddanka Soomaaliya. Waa tahay injineer, markaad eegtid xaaladda dalka Soomaaliya iyo xilligan sida uu yahay, waxaa muuqanaysaa in dhinacyo badan marka laga fiiriyo dalka Soomaaliya xilligan aada u malaysid in dadkuna aysan u diyaarsanayn, dowladduna aysan u diyaarsanayn halista cudurkani uu leeyahay oo si aad u malaysid in looga jiifo. Marka cudurkan in la aamino in uu halis yahay yaa hortaagan? Runtii dowladda ayaa looga fadhiyaa inay dadka usoo bandhigto halista uu cudurkan yahay, dadka in la wacyigeliyo, in loo sheego xanuunka kani aafada uu caalamka ka geystay, in loo sheego kartideenna iyo awooddeenna dal ahaaneed marka la fiiriyo culayska uu nagu hayn karo cudurkan. Runtii dowladda ayaa waxaa la rabaa inay arintaas miisaan ka saarto, xoogga saarto, balse aniga waxaa yar iiga muuqanaya habacsanaan xagga wasaaradda caafimaadka. Runtii maamul goboleedyada warano, inkastoo maqalnay xataa maamul goboleedka galmudug iyo galmudug yaan dhihina Puntland in dad ugu dhinteen xanuunkan. Xanuunkani waa xanuun fiditaankiisu uu aad iyo aad xawli ugu socdo.
halkii qof ama labadii qof waxay qaadsiinay karaan shan qof, labadii qof ee kasta shan qof baa ka qaadi karta. Marka waad dareemi kartaa markay shan qof qabadsiiyaan oo shantaas qof kii laba kasta hoba ay shan kale sii qabadsiiyaan, xawliga cudurkan u soconayo. Runtii talooyin badan oo waxaa jira ay soo jeediyeen dhaqaatiir magaalada Muqdisho ku sugan, laakiin waxaa la rabaa waxaan in la baahiyo oo warbaahinta maxalliga ah, hadday ahaan lahayd telefishinada, hadday ahaan lahayd raadiyoyada, hadday ahaan lahayd magaranaysaa warbaahinada kale ee kala duwan ee social media, in xog lagu wacyigeliyo dadka bahalkan cudurkan inuu dilaan yahay. Waxaa kaloo igu maqaala maxamedow cudurkan dadka kaliya inaanu dilayna, xataa duunyadana uu laynayo, oo sida ariga iyo geela labadaba uu saameyn weyn ku leeyahay baa la iisoo sheegay. Arrimahaas arrimo jira weeye, dad iyagu indhahooda saarna ay ka warrameen. Marka waxaa la rabaa baraarujin xoog leh in Soomaaliya laga sameeyo. Dad badana waxaba jira aan aaminsanayn cudurkan, ama uba haystaba inay tahay wax iska ruwaayada, amaba u haysta ma garanaysaa wax aan maarata dadka muslimkaaba caafo u keenayn. Laakiin baraarujinta ayaa ka muhiimsan, dadka lagu baraarujiyo, hadday ahaan lahayd heer mataqaanaa deegaan, heerka degmo loo dhaadhiciyo, maamul goboleeda loo dhaadhiciyo. Waxaa igu maqaala mataqaanaa mar goordhood aan la hadlay qolyo qaybo ka mid a caafimaadka galmudug, waxaa laga xaqiijiyay in magaranaysa guddi 12 qof ka kooban la mataqaana la abaabulay, in madaxweyne qorqoor uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka, in ay shirar maalmahan galeen, in ay baraarujintii ka bilaabeen already ay wadaan. Ugu horeynba in maaragtay nadaafada, xagga nadaafada, in maaragtay qofku gacmaha iska dhaqo, si fiican loo dhaqo, in magaranaysaa kala fogaanshaha dadka lagu wacyigeliyo oo aan laysku soo dhowaanin. maxamed, waxaad la socotaa su-aalo fara badan oo cudurkaana oo laysweydiinaya berye dhaweyto lahaa, maxaa dadka madowga ah ama mataqaanaa ay cudurkan aada ugu dhimanayaan ee wadamada qarbiga jooga? Sababta waa dad badanaa wada nool oo waxaa laga yaabaa 3-4-5 in guri lagu degan yahay, halka caddaanku aysan saas ahayn oo qof walbaaba uu hoygiisa leeyahay. Marka dadkan way kala qaadayaan, qof walbana saan horeba u sheegay waa laga sii qaadayaa, fiditaankiisuna waa sababta keenta in dadka la xanibo, sababta keenta in isku socodka la joojiyo, sababta keenta in duulimaadyada la joojiyo waxay tahay in la xakameeyo fiditaanka cudurkan. Waa taas tan ugu muhiimsan. maxamed, waxaan rabaa kale halkan inaan maaratay aan la wadaago daawadayaasha, cudurkanu daawo male, kahortaguuse leeyahay. cudurku hadduu kugu dhaco way adag tahay, laakiin maalmaha ugu horeysa qofka hadduu magaranaysaa biyo kulul isku uumiyo, hadduu magaranaysaa geed kuleylka uu aada u isticmaalo, waxaa laga yaabaa bahalku in mata cudurku waa dilmaya. laakiin hadduu cudurkanu sambabada u dhaadhaco, mar alla markuu sambabada fariisto, wuxuu aafaynayaa beerka, wuxuu aafaynayaa keliyaha, wuxuu aafaynayaa haddii ladhiga maskaxda, wadnaha. marka way adagtaa qofku inuu magaranaysaa dawana ma laha, laakiin kahortagaas oo ah kala fogaanshaha, nadaafada lagu dadaalo, in mata la kala weel sooco dadka oo aan meel wax lagu wada cunin, inaan balaysu yimaadaba maahaba. qofkii awooda inuu gurigiisa isku xayiro oo isagu iskarantiilo. runtiina arintaani waa arin, waa national, waa arin qaran, waa arin caalami ah. cudurkan aafadis waa arin caalami ah. marka qaran, qaranka ayaa la rabaa inay maaragtay doorka ugu muhiimsan ay lahaayeen qarannimadu lahayd inay qaadaan, ciidamada loo adeegsado, wixii awoodaho lahaya loo adeegsado, in dadka lakala si tartiib tartiiba loo kala maaratay xakameeyo. waxaan maqlayay hadda maalin dhaweyta jimcadii masaajidii ayaa xoogaa waxaa ka dhacay shaqaaqooyin. anigu waxaan qabaa haddii qaab abaabulan oo wanaagsan dadka masaajidada mas-uuliyadda ka ah loo sheego, la masaajidda waqtigaas waxay ka dambeeya hal la xiro, inaysanba waxaan isqaqabsigaanu dhaceene masaajid dad ka buuxaan aan ciidamo inta laysaga diro aan dhiin ka soo baxa waa la xiraya. nidaam maaha, nidaam maaha, wixii waa in nidaam loo yeelo. guddiyadan hadda la samaynayona mar hore ayaa inta la sameeyo nidaam la dejiyo, istaraatiijiya cad oo lagula dagaalamayo loona xakamaynayo cudurka corona viruska. istaraatiijiyaas loo baahan yahay, operational levelka loo soo daadejiyo, qaabka istaraatiijiyaas lagu mataqaanaa howlgalka lagu samayn karo, qaabka ugu wanaagsan in wixii dad dhaqaatiira loo kaashado, dhaqaatiirta inta laysugu yeero, hay-adaha caafimaadka laysugu yeero, in istaraatiijiya cad oo la garanayo oo meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaata leh dadkana laga wacyigeliyo, oo idaacadaha looga sheego, xaafadaha looga sheego, degmooyinka looga sheego,
ayay u baahan tahay arrinta tarma habeen. Laakiin markaad eegtid xilligan Soomaaliya oo kale oo la leeyahay dhibaatooyin kale oo colaadihii noloshii oo aan la heli karin ayaa hadda xilligan si weyn uga taagan, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa cudurkan haddii ay dhacdo, oo cudurkan sida walwalka looga muujinayo Soomaaliya ugu dhaco dadka Soomaaliyeed? wallahi maxamedow, waxa weeye waa aad iyo aad, haddii cudurkan faraha ka baxo Soomaaliya, xakamayntiisu way adag tahay, waana dadkana wuu leynayaa iyo duunyadaba. aad iyo aad bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada uga fogay ka dhacayeen. Haddaan eegno dhinacan kale Hir Shabeelle laftiisa, waxyaabo fara badan oo dagaalla shaqaaqooyin laga sheegayo, Galmudug oo iyada lafteeda laga soo sheegayo dagaalo qabaa'ili ah oo garanaysa beryahan ay runtii dad Soomaaliyeed ay ku leecdeen, runtii xataa ilaa Saraag iyo halkaa dhulkaas waxaa laga sheegayaa shaqaaqooyinku inay ka jiraan. Marka xilli kulul oo adag baa lagu jiraa. Looma baahna maantay in dagaalo qabaa'ileed ay abaabulmaan. Looma baahna maanta, waxaa loo baahan yahay cudurkan dilaaga ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa naga dhageysanayana inaan runtii ku baraarujiyo, Maraykanka maalin walba waxa weye 2,000 oo qof ayaa ku dhimatay, waa inta la baaray keliya. Waxaa laga yaabaa dadka aan la baarin ee maalinba ku dhimanaya marka lagu daro inay 5 ku gaarayaan. Ingiriisku waa sidoo kale, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waddamadii dhaqaalaha lahaa, lacagta lahaa, is-abaabuli karay, caafimaadka lahaa ayaa sidaasi. Maxaad u malaynaysaa waddan isagoo amni haysanin, isagoo dadkiisu ma garanaysaa dagaalo sokeeya ay aafeeyeen, haddana ay ku socdaanba, hadduu cudurkanu maaragtay uu ku faafo, waxa weeye runtii arrin aad iyo aad u murugo iyo caloolxumo badan ayaa ka dhalaysa maxamed. Marka aad eegtid xaaladda hadda waa wada aragnaa oo Soomaaliya, laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxaa la leeyahay waxa ay ka taagan yihiin dhinaca wacyigelinta iyo bulshadii oo aan cudurkan u mugnaan. Culimmadu door nuuce ayay ka qaadan karaan? Culimmadu door muhiimaba ayay ka qaadan karaan. Waxa weeye waaba waxaan qaba culimmadu waaba hormoodka arrinta tan inay noqdaan, dadka baraarujiyaan, isku imaatika la joojiyo, xaafadaha laysaga tukado, lays xakameeyo. Maxamedo, waxaa jirtay hadda ka hor barisamaadkii 70-aadkii waxaa ku dhacay waddanka magaalada Muqdisho daacuun aad iyo aad u waalan baa ka dhacay. Daacuunkaas waxaa jirtay qaab berigaas dowlad baa jirtay, ma ahayn marxalada hadda aan taagannahay, maysan ahayn marxalad ka fiican baa lagu noolaa, amniguna waa fiicnaa, waa la kala go'doomiyey magaalada Muqdisho, xataa degmooyinkeedii la kala xirxiray oo isku socodkii la joojiyey. Taas waxay keentay in si dhaqsa lagu xakameeyo daacuun caloolihii oo dad fara badan ku leecdeen. Marka maantay runtii ma abaabulna dadka Soomaalida, ma abaabulna, laakiin dhib kastoo jira, abni kasta, xumo kastoo jirta, maanta waxaa la rabaa in loo midoobo xataa kooxaha dagaalamaya, macaarad iyo maxaafid, dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan dilaagan sidii magaraysa laysaga boosi lahaa. Ilaahay la aamino, Ilaahay la baryo, alla bari baa la rabaa in la sameeyo, in magaranaysa Ilaahay aafada ka dulqaado dadkeenna. Waxaa la rabaa culummadu marka doorkooda waa doorka ugu muhiimsan. Dadka shacabka Soomaalida waa dad aad iyo aad culummada ugu dhigan nugul. Culummadu iyo hay-adaha caafimaadka hadday iska soo ag muuqdaan oo dadka ay u sharaxaan aafada ay cudurkan leedahay iyo qaabka loogala hortegi karo iyo sida laysaga moosi karo iyo qofka uu ku dhaco in ay xaafada layska karantiilo, anigu waan ogahayo Soomaaliya waxa weye guryaha waa la wada degaya, gurigii 6 qof, 7 qof, 8 qof ay degeneen, qof kamid hadduu kusoo dhaco, qofkaas waa in loo weel soocaa, loo sariir soocaa, meel gooniya laysaga xakameeya, haddii kale faamiliga dhan buu baabi'inaya. Marka waxa weeye door muhiima ayay culummadu leedahay, iyadaana la rabaa inay liidka hoggaanka ay qabsato oo ay arrinta tan hoggaamisay kasoo dhalaalaan. Culummada far badan baa ku gudnayd dagaaladii sokeeyo, aafadeedii wax badan bay ku lahaayeen baa la yiraahdaa,
ayaga ayaa la yimid ma taqaanaa culamo iswadilaysa hubsidata soomaalida mujtamacasood ma aqoonin wadaad wax dila wadaad hubaysan ma aqoonin wadaad dagaalamaya lama aqoon waxaanu 30 sano hadda ugu dambeeyey ayay wadaadadu hubkii la kaceen waana la demin karin la'yahay ayaga ayaa maanta la rabaa inta waxaasoo dhan xakameeyaan inay isku duubmaan oo iska daayaan firqooyinkani waxaan ay wadaane inta isku duubmaan hal meel la wada aado ummadda lagu baraarujiyo sida cudurka looga hortegi lahaa axmed sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya qaybo ka mid ah dhinacyada mucaaradku waxa ay ku dhaliileen in doorkii loo baahnaa madaxweynuhu uusan ciyaarin oo xilligan marka la eego dhibaatooyinka dalka ka jira oo kale loo fiiriyo ay ahayd madaxweynuhu inuu dadka horkaco oo baraarujiyo u sheego dhibaatooyinka marxalada dalku galay iyo heerka ay marayso halista ay leedahay laakiin warbaahinta uusoo hor istaago marka dhaliisha noocaasi oo kale ah xilligan in madaxweynaha loo jeeday sidee u aragtaa maxamedow su-aal aad iyo aad u fiican weye anigu kolle shaksi abo xilligan in la joogo xilligii la dhaliili lahaa xilligii faraha la isku fiiqfiiqi lahaa in la joogo ma aaminsana aniga anigu waxaan aaminsanahay mid waa run madaxweynaha asagaa liidka ah asagaa waddanka hogaanka ugu sarreeya ah asaga ayaa la rabaa inuu dadka inta soo hor fadhiisto istaraatiijiyada lagula dagaalamayo cudurkan istaraatiijiyada cudurka kahortaga ah ee la samaynayo waddanka asagaa laga rabaa inuu usoo jeediyo laakiin xilligii faraha laysku fiiqi lahaa ma aha waa xilligii la iskaashan lahaa mucaarad iyo muxaafid madaxweynaha lala mataqaana la garab istaagi lahaa la taageeri lahaa lagu taageeri lahaa talooyin lagu biirin lahaa loo sheegi lahaa ma garanaysaa qaabka ugu habboon ee waxa kan loola tacaalayo annaguna waa ku taageeraynaa haddaanaa qurba joogta waa ku taageeraynaa waxa weeye inuu waddanka marxalada tan adag ka saaro waan ognaa caqabado fara badan baa jira waan ognaa culaysku waa fara badan yahay haddana cudurka dilaaga ah waxaa la rabaa in meel looga soo wada jeesto caqligu shaqeeyo aqoontu shaqeyso garaadka iyo aragtida dheeru ay shaqeeyaan khilaafaadka yaryare macno daradaana meel inta lagu tiirsho loo soo wada jeesto loo soo jeh ummaddaan sidii loogu jehayn lahaa nabad loogu jehayn lahaa cudurkaana waa cudur waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda haysta weeye tirooyinka caalamka la sheegayo waddamada kaga leeda hadday annaga tirooyinka noocaasu noo yimaadaan cudubo naga harin mayso marka waxaa loo baahan yahay maanta in meel laga soo wada jeesta in laysdhaliilo looma baahno waa tahay injineere aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa qaabkaasi aadka u wanaagsan ee aad u falanqaysay arrinta